الرحيم مركوات وحنو ما هدنا قيا إلهي بقى ما هدا يسكلا إنه سورة قلي مر لبعضنا وحن سورة دوين يا نمير عبد الكريم موجة يحل دبان ياسين وهر كيسين نوجة يميد ما أنت وقصوا قريب كلاي بندقي بوجاك تبورة ما وح كلام ما هدنا قيا حل دبان قلها ديجان كدقمة تبورة ما محمود شيخ إبراهيم أيان له إنشنير كرديس هي برادرس كونستراكشن هي صحافة دوا وحاني جا فرحد إيه ما أنت إنه جو تشوجنا بندقي بوجاك تبورة ما inaa no booqasho ku soo marno library-gi Burma Public Library oo meel fiican maraya waxa hayd muddo dhaweyd markii aynu dhagax dhigeynay waxaan uga mahadnaqayaa xukuumadda Soomaaliland madaxweynuhu ugu horeeyo iyo madaxweyne ku xigeenka iyo wasaaradda waxbarashada kaalinta ay ka qaateen in Burma ay yeelato library-gaasi oo noqon doona mid u faa'iideeya dhammaan gobolka iyo dadweynaha reer Burma ba waxa rajaynaynaa masuuliyadihiina loo igmaday qayb ka mid ah oo bilow ah inay tahay waxa rajaynaynaa inay halkaasii ka sii socoto cid kastaana kaalinta ay ka qaadatay taariikhda ku suntanaan doonta waxa kaloon ayaan la uga marakacaya in maxamed xuseen meedhan maayarkii hore isagoo joogay marka maayarka ahaa aan ka ololeynay sidii Burma ay library u heli lahayd ayaan la ugu sharfan yahay waana ku aamanaya in waqtigaasi aan maxamed xuseen meedhan ugu tagno nidi Burma waa in dhul laga helaa library laga dhiso anigana ilaahay baa maanta igu simay in aniga oo maayarka ah aan dhulkii bixino wasaaradda waxbarashaduna ay dadaalka ay gashay ay timiday in la dhiso waa gabagabo ku dhow yahay waxaan rajaynaynaa in qaybta dhimana aynu ku sii darno laakiinse de waxa dhiman in la qalabeeyo waxa dhiman in boogti la keeno waxaan cid kasta ugu baaqaynaa haday tahay xukuumadda iyo annaga oo diyaara iyo qurbajoog iyo dadweynaha reer Burma ba nolol waa gabagabo meeshii laakiinse qaybtii dambe faceki labaad baynu galeynaa cid walba aan uga mahadnaqayna dhamaan waa soo dhaweynaya Cabdikariin iyo xildhibaanka iyo cid kasta oo maanta nagu soo booqatay waa Ilaahay mahadi waxa kale oo nagu soo biiray wasiir Bustaale wasiir kuxigeenka wasaaradda waxbarashada isagana waan uga mahadnaqayna kaalintii uu ka qaatay dadaal badan buu geliyay taariikh badan buu ku suntan yahay markay noqoto sidii library-ga uu dhismi lahaa intaasoo jeer buu dadaal ka galay waxana waliba suura gashay mar inta uu isagu joogo waxyaabo badan baan ka wada soconay waan uga mahadnaqayaa Bustaale iyo wasiir Toorno iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay waana mahadnaqayaa.